السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحا ما نتي شليها ما نتبه هل كنك سعودي هول شرارك أوروكا سحابين سمالاني صورتا كلان كي بورك سالي أوروكا ورنتي لو معلومات هل كان كسعودي وحا لقاها لي وليستيقي قرشياشي استندكا إيمكا دماني يلا بدكو نيوكو بيلواتن وحي هيرجالي يوحي أباهن إن ديب لوغا فكرو sidoo kale waxa laga hadlay oo aad loo eegay qorshaha sanadka soo socda ee uu ururku galiyo iyo runtii wixii tababar ah iyo adeeg kale ee loo qabanayo warbaahinta Soomaaliland ee runtiina ay tahay mar walba ururka saxafiyiinta Soomaaliland waxa arinta ugu taagan yahay oo ah in aqoontii iyo xirfadii saxafiyiinta la dhiso ee runtii laga warhayo xaaladahooda iyo meelaha ay ku sugan yihiin iyo sida ay adeega ay bulshada u hayaan ee ah wartaynta ay u gudanayaan waxa kale oo boorka intii halkan jooga la isla qaaday oo la eegay arinta xurriyadda qolka oo sanadkan imika dhamaaday 2022 xarigii wariyasha ee dhacay oo 2022 xarigaha ee runtii dadaal fara badan ururku ka geystay sidii saxafiyintaasi xarigooda looga soo badbaadin lahaa arintaasina mar walba aanu heegan u nahay inaanu ka shaqeyno ilaalintii iyo difaaci saxafiyinta 2022ka saxafi sanadka rekordka inoo galay oo runtii dadaal badan markii aanu ka geysanay aanu ku guuleysanay in markii la siidaayo qofkii la xiray oo aanu kala shaqeynay hay'adaha amniga runtiina aanu arintaas uga mahadcelinayno gudoomiyaha maxkamadda sare oo runtii arintaas naga la shaqeeyay oo balan qaaday inuu naga la shaqeynayo markii qof la xiro in hadii nidaam sharci aan la marin markii baan la soo qaban karin iyo taliyaha ciidamada booliska oo runtii hawsha aanu ka wada shaqeyno oo markii aanu xarig ama aanu aragno qof saxafi oo la raadinayo aanu sheegno oo isaguna runtii balan qaaday inaan sharciga wax loo maro mooyaanan cidna la sameeyin hawlo badan oo ku saabsan arrimahaasina nala qabtay oo runtii aanu jecelnahay inaanu mahadcelino 2022ka qof waxa iminka ku jira uun weli jeelka Cabdimalik Muuse Xoldoon oo xidhan oo isagana ay boorku runtii ay soo jeediyeen in hawshiisaasi nidaamka sharciga ah loo maro oo saxafigaasi xuquuqdiisa iyo wixii dastuurku u siinayaba u helo marka isagana runtii hadiiba uu xidhan yahay ilaa iminka hay'adaha gacanta ku haya ay dadajiyaan oo aan dastuurka marna loo baalmarin arrintiisa runtiina aanu mar walba soo jeedinayno in saxafiyiintu marka hawlahaasi oo kale ay ku jiraan ama adeega bulshada ay u hayaan ay ku jiraan aan wax tacadiya aan loo geysanin laakiin nidaamka sharciga ah ee waddankeenu u leeyahay loo maro waxa kale oo boorka ay arintii intii uu shirkadda Suudiga aad ay iskula qaadigeen oo aad loo jeexjeexay arinta saxafiyiinka hawlgala warbaahinta dawladda oo runtii social media-ha bariyahanba aad loo soo dhigayay arintooda oo taana boorka ay isla garteen in wixii tabasho iyo cabasho ahba runtii loo maro nidaamka sharciga ah waxaanu leenahay dastuur baanu leenahay waxaanu leenahay xeerar iyo qawaaniin uu waddanku kala socdo oo runtii arrimahaasi oo kale aanay naga soo bixin saxafiyiintana waxaanu u soo jeedinayaa runtii kasoo jahan in arrimaha siyaasiga ah aanay ku dhaxmilmin oo ay dhexdhexaad ka ahaadaan oo doorkooda warbixineed oo waliba xaqiiqo ah ay tabiyaan hadii qofku uu macluumaad bulshada la wadaagayo hadii uu muuqaal yahay hadii uu cod yahay hadii uu sawir yahay ba runtii si dhexdhexaad ah uu u tabiyo macluumaadka uu rabo inuu bulshada la tabiyo oo isagana dhamaan saxafiyiinta ka hawlgala waddanka aanu aad ugu dardaareyno inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimada iyo xaqiiqnimada macluumaadka markaasi ay bulshada la wadaagayaan oo taana boorka aad iyo aad iskula eegay isla jaanqa isla jeexjeexay kadibna la gartay in iyaguna warbaahinta ama saxafiyiintuna ay runtii aad u dadaalaan oo doorkooda ay ku ekaadaan saxafinimo waxa kale oo shirka laga hadlay arintii cawka award runtii waxaanu qabanay kulan weyn 10kii bisha November oo ahaa abaalmarintii saxafiyiinta ee cawka award oo runtii hay'ado dawliya iyo hay'ado shirkado gaar loo leeyahay baa inagala hawl galeen runtii iyadana u boorka halkaasii oo mahadcelin u soo jeediyay shirkadaha Talasam, Dahabshiil, Som Cable iyo Premier Bank oo runtii dadaal ka geystay shirkaasi sidii uu qabsoomi lahaa waxa kale oo ay halka ay u mariyeen ay u hambalyeeyeen isla markaasina ay ku bogaadiyeen kaalintii ay kala ay ku yeesheen shirkii qabsoomi November 6-dii
hay'adaha dawliga ah sida wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo tii wasaaradda deegaanka oo iyaguna dadaal iyo tacab ka geystay maadaama macluumaadka lagu tartamayay ay ku saabsanaayeen adeegyada ama mandate-ka hay'adaha sahayaan. Waxa kale oo ay ururku isagu sidoo kalena halkan uga dirayaa bogaadin iyo hambalyaba telefishinka astan oo runtii isaguna ka qayb ahaa dadaalkii faraha badnaa ee shirkaasi iyo sidii uu si qurux badan ugu qabsoomi lahaa isaguna gacan ka geystay oo live ku tabinayay macluumaadkii iyo khudbadihii halkaas laga jeediyey iyo dhammaanba ciddii kale. Waxaa kale oo aanu sanadkaa dhammaaday aanu hambalyo u diraynaa amaba aanu bogaadin halkan uga diraynaa dhammaan hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo kuwa kale ee aanu wada shaqaynta leenahay ee waddanka ka shaqeeyaba oo runtii iyaguna wada shaqayntii fiicnayd ee na dhex martay aanu uga mahad celinayno muddadii ee sanadka ahayd iyo mashaariicdii iyo adeegyadii aanu wada qabanay ee aanu wada fulinay. Runtii sanadka soo socdana aanu rajaynayno in aanu wada shaqayno oo haddii ay tahay dhinacii hay-adaha amniga ah ee dowliga ah oo runtii aanu wada shaqayn aanu leenahay oon ka wada shaqayno arrimaha difaaca saxafiyiinta iyo sidii loo ilaalin lahaa iyagana aanu sii wadayno. Waxaa kale oo runtii aanu ballan qaadayna inaanu sii wadayno wada shaqaynta aanu la leenahay hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee waddanka ka howlgala ee aanu bulshada iyo wariyaashaba uga helna kaalmada saxafinimada ay tahay tababarada iyo xirfadiska saxafiyiinta iyo aqoonta. Waxaa kale oonu u mahad celinaynaa jaamacadaha Unity oo runtii 12 qof iyaduna noo ballan qaaday sanadkan oo inoogu jiraan oo waxbarashada ay baranayaan ayna baranayaan public relations and media management. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinaynaa macadka tababarka shaqaalaha dowladda CSI oo isaguna saddex saxafi doorkan noogu daray dadka waxbarashada ka helaya macadkaasi oo runtii maamulka iyo shaqaalahaba aanu wada shaqayntaas iyo weliba mashaariic kulanka wada hadalnay baan uga mahad celinaynaa sida fiican aan wada shaqaynta uga shaqaynay. Marka guud ahaanba kulankii qabsoomay ee sanadkan lagu soo gabagabeynayay hawlahaasi ayaa lagaga hadlay, laisla jeexjeexay, meelna la dhigay oo runtii laga wada hadlay. Marka waxaanu leenahay dhammaan saxafiyiinta Soomaaliland meel kastoo ay joogaanba sanadka dhammaaday aanu usii qadimaynaa hambal iyo hawsha wanaagsan ee bulshada aad u haysaan iyo adeegyada aad mar walba u tabinaysaan wararka iyo dhacdooyinka xogaha guud ahaanba Soomaaliland iyo daafaha dunida ka dhacaya aad la wadaagaysaan iyo aad u tabinaysaan. Waxaa kale oo aanu halkan ka urur ahaan aan u mahad celinaynaa shaqaalaha kala duwan ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja ee har iyo habeenba u taagan sidii ay u qaban lahaayeen adeegyada laga sugayay warbaahinta ay ka sugayso oo iyaguna runtii hawl fara badan u haya warbaahinta oo runtii tacabkeeda yaana isleegeen iyo hawsha ay hayaan. Marka waxaanu leenahay dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin, sanad wanaagsan baanu leenahay, hawshana halkaa kasii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.